waayeelka waxgaradka labeenta iyo qoorweynta beesha bihin caraale iyo baadhigeeda oo isaga kala yimid gobollada dalka ayaa shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen degmada Fuqufuliye maalintii shalay waxay halkaasi ka shaaciyeen xilliga kama dambaysta ah ee la caleema saarayo Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan oo hore beesha iyo baadhigeedu isula qaateen inuu caaqil u noqdo maadaama uu yahay bay yidhaaheen ninka keliya ee hawsha reerka isku wada kara waxayna waayeelkani halkaasi baaq uga direen dhammaanba waayeelka waxgaradka cuqaasha salaadiinta gobollada Sool iyo Sanaag oo uu ugu horreeyo garaad Saleeban garaad Maxamed maadaama uu yahay isimka deegaanada koonfurta Sanaag iyo weliba maamulka gobolka inay kala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka caaqilka cusub beesha bihin caraale iyo baadhigeeda oo 25-ka bisha Oktoobar 2021 la caleemasaarayo guurtida waayeelka iyo waxgaradkii isugu yimid shaacinta Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa caaqilnimada baadhiga bihin caraale waxay ku timaadaa doorasho hore waxaa loo doortay Caaqil Faarax iyo Caaqil Maxamed oo lagu doortay kalsooni beesha ku qabtay maantana waxaa halka taagan 150 nin oo ah dadkii ay ka go'aysay qoorweyntii iyo guurtidii iyo waxgaradkii baadhiga bihin caraale waxaana ujeeddadu halkani ay tahay inaanu dadka u sheegno maalinta caleemasaarku waa 25 bisha la yiraahdo Oktoobar ku caarashubi doono caaqilka ka soo qayb gal wanaagsan arshaacinayno waqtigii lagu caleemasaarayay Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan waxaad maqfilayaa war indhaadhaama beeshii dhammaanteed odayaashii waxgaradkii guurtidii dhammaanteed ay isugu yimaadeen bisha Oktoobar 25-keeda waxaa lagu caarashubayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaj Saciid oo caaqil noqdo in badan baanu arrintaa ka shaqaynaynay in badan baanu eegnay ciddadaanu fadhnay caaqilkii waa naga dhintay noogu dambeeyey waxaanu wariyaa dadka wadi kara diin iyo dadnimaba ninkaas aan u garanay bishan koowdaa maanta 25-ka maalintay tahay waa casuumaddii Maxamed Cabdiraxmaan Cali Saciid Xasan oo caleemasaarkiisi ay tahay loo doortay dadkuna gartay inuu yacni hoggaanka koowaad ee reerka kasoo la igbanayo ee laga soo gelayo uu yahay waxaan ogeysiinayaa dhammaan dhan kastee jiraanba bisha 25-keeda in lagu dooran doono Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan Cali Saciid oo ah nabadoonkii hoggaamin doona beesha bihin caraale dhammaan Soomaalidu waxay tirada war indhaadhaama ragga halka ka muuqda nin waliba waa arkaa caaqilna waxaa doorta waayeel iyo rag waxgarada deriska wax loo sheegaya inay kasoo qayb galaan tolka wax loo sheegaya meel ay joogaanba in laga soo qayb gala wuxuun bay ilaaw naga xijaab ilaaw saasaanu kaa barin caaqilku kii jira ha noqdo kii jira ha noqdo kii taliya ha noqdo caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Saciid oo aanu hore u dooranay ayaanu shaacireynaa muddadii caleemasaarka oo ku astaysan bisha 25-keeda beelaha nagu xeeran oo dhan madax dhaqameedkooda waa casuunay maamulka gobolka Sanaag dhammaan waa casuun waxaan markaa idinka codsanaynaa si aad iyo aad xushmad u leh bisha 25-keeda bisha 10-aad maanta 25-keeda in looga soo qayb galo inta gobol aanu sheegnay waxaan aniguna taakiidinayaa oo aan runtii adkaynayaa in maalinta 25-ka bisha 10-aad ee 2020-ka lagu caanashubi doono Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaj Saciid sidaa darteed inay ka soo qayb galaan beelaha deriska ah maamulka iyo dhammaan beelweynta dhulbahante waxaanu ku codsanaynaa oo aanu ku casuunay inay nagala soo qayb galaan xafladda caanashubka ah waxaa ka soo qayb geli doona oo Fuqufur degmada Fuqufur iyo ku macsuuman ummadda in wixii soo gaari kara oo hareeraha naga xiga gobolka hadday tahay deriska hareeraha naga xiga hadday tahay culimaadaanka hadday tahay ummadda intaa leeg oo aan sheegay waxay ku macsuuman yihiin degmada Fuqufuliye waana lagu soo dhaweynayaa caaqilka cusub Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji
وعاقل لا حشي أو لا دورتي أو لا حشي إنه هجاميه كدون كانوا هيو بيلوين تبين عرالي يبه وداكتين وحنو سلقرني عاقل كايارو سلقرني وانا أقود عيني وحنو أقرني وانين مركة أهرية لنوية شرعي إسلام كدادك كمامولية وانين تبعات كمامولية وانين ديق كمامولية بالبلبلي بالقلاد لهم نيين كاحلك الله دورتنا إلهي وحنو بريني في حلك سكسة وبحيني لهي كدقا انت يا إما غيري ويش ليوك دوري ودورت ما أنت أنا وحلا العامين يعني كشو بيشي بيلاه وحنو شيقينا بيشا أكتوبر أكتوبر ناسين يلاباتن كذا أسلمدا وحنو قباغينا إن سوق بريا كسو غيب قال وإنو كعانا شو إنو بيشا شان يلاباتن كذا أكتوبر ما ملكا قبلكا بيلاها هريرها النجاحيقا مامولك قبل كصول لما وحيكو عسوميهين دقمدة فقوفوليشان يلاباتنك بيشا عقلك وانو دوراني دمان وانو دوراني إن والله يسكر راعي دمان محمد عبد الرحمن وحنو لينا انت بعد كتاقن ايدا يكو تاقن تحلك ايدا يكو تاقن ان شاء الله وضنا كي كصوب حي نقوم دمان وحنو شاقينا انو درسية دنهينا إنا كسو غيب قلن مشا مدودة العيمة يلا شاقين تلمات اللي سلمامي بيشا شاني يلاباتنك تو أكتوبر nabadoonkii aadna la dooratayn meela joogtaan boosol iyo sanaag dhamaantiin waxaanu idinku macsuunay degmada fuqufule hadii ilaahay idan ka dhigo bisha october 25 maanta waxaanu halkan isugu nimi aan shubki caaqilka inaanu mudeyno mudadana sida hore loo soo sheegay waa 25 ka bisha tobnaad hadii ilaahay idmo kala u sheegaya beelaha gobolka sanaag iyo gobolka sool damaan bari iyo galbeed waxaanu sheegaynaa inay ku casuuma yihiin gobolka degmada fuqufuliye taariikhda aanu sheegney waxaanu u nimi shaacinta caaqil maxamed abdirahmaan oo lagu caan shubi doono 25 oktoobar waxaanu keenay maxamed abdirahmaan ala haaji saciid waxaanu rabnay inuu waxaanu ka dhiganay aaqilkeeni saddexaad dadko dhan waa la macsuumay aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinayaa in laga soo qayb galo halka maanta laga shaacinayaa in Caleema Saarki Aaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Haaji Saciid oo ay beeshu dooratay halkan maanta u taaganahay oo ah degmada Fuqufuliye in shaacintii in Aaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Haaji Saciid oo ku beegan bisha October 25-keeda wa Cabdirasaq Xaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya magaalada Caarigaabo.